أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي ما السند ماانتا وحان ماراك تاشير كأمنيقا وقامينا إير وزارها وحيابها اللوغاها اللي وحاو قومهيم سنالا دقالن كارج حسادا ووقه دل كان هول آد ومهيم وشعبك صوماليات سو قد أمنيقو دا waxaan loo hadal qaaday howlgalada ciidamada amniga iyo ciidamada AMISOM ay ka wadaan dalka iyo sidii loo xoojin lahaa la dagaalanka argagixisada waxa aad loogu amaanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shaqada muhiimka ah ay hayaan oo maaragta ay ku baacsanayaan argagixisada howlgalada muhiimka ay fulinayaan sidoo kale ciidamada AMISOM oo iyagana shaqo muhiim ah dalka ka hayaan sidoo kale ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo nabadgelyada oo amniga caasimadda iyo guud ahaan dalka kaalin weyn ka geystay waxa looga hadlay amniga doorashada oo asagana muhiim ahaa iyo sidii loo sugi lahaa gobolada iyo guud ahaan magaalada Muqdisho oo war dhow soo foolay in maaragta magaaladaasi ay maaragta doorashadii gudoonka iyo doorashadii madaxweynaha ay ka dhacdo inaha saa diirada lagu saaray waxa la isku afgartay howlo muhiim ah oo shacabka Soomaaliyeed ay ku farxi doonaan in maaragta iyo la dirirka al shabaab in la xoojiyo waqti badan la geliyo amniga dalka guud ahaan maadaama muddadan ay shabaabku ay maaragta yar gixisadu ay bilaabeen howlgalo ay maaragta ku dhibaateynayaan ama dhibaatooyin ay ku geysanayaan shacabka Soomaaliyeed iyo sidii loogu hortagi lahaa arrinkaas ayaa muhiimada gaarka ah lagu saaray wasaaraha wuxuu bogaadiyay dhammaan ciidamada qalbiga sida shaqada ay dalka ka hayaan iyo guud ahaan AMISOM wuxuuna faray in howlgaladaas si degdeg ah looga shaqeeyo. هول كان أنا سوون يدو حان كذا هلاينا دورة شذا كسر حتى قل مدو كرسي كخاصة أوكسجين يطول أو أنقولي وحمدا ميالا يا كردم بين كرسي كسر كده حيا قبائل بدن أو دور يطول كقوم محمد يا محمد الرا وحان دورينا مدى حوينا هقل مدو حان كدورين ما مرك قل مدو حان كدورين علماء الدين فقل مدوغو حكا دونين أخيار تقل مدوغو وحقرتك وحكا دونين هوينك إيا وحقرتك هوينك ما ملك الدولي يا بوشرة وحان أغيسينك لما وحان دونين أخوص يا سوين عدالته أنا بحقو حد ويا نبضون نبضا سلبان كامع ونبضون وحان أي أود حي بيرها مدوان محمد يا محمد ضعود حي نسول لك قول كمدوغ wax allaaleh iyo ninkii yimaada gabar ha ahaado wiil ha ahaado oday ha ahaado ninkii isu soo sharaxay oksijeed iyo toban waa soo dhaweynaynaa inuu si cadaalad iyo walaalnimo iyo nadiifnimo ku helaan doonay anigu oran maayo kuna xalli maayo jeer aan arko kursiga waxa maamulka galmudug iyo odayaasha beesha sacad oo magaalada gaalkacyo ugu xoog badan waxay ka qabtaan inta ka horreysa odan maayo oran maayo maxamed gowgaartay ma dhibaan baa oranay waxay ku xeelan tahay cadaaladda yada iyo wanaagga yada iyo soo dhaweynta yada iyo sheegashadooda waxay ku xeelan tahay waxaanu ka aragno maamulka galmudug hor dhici mayno beelna qaadan mayno dambe beelba qaadan mayno kursiga intaa odayaasha uu ii muuqata oo sacaguriga howlkaas soo fadhiisatay oo meeliyaha laga duubay qabiil walba oo madhibaanay ka kooban yahay kursiga ayagaada waa inay cadaalad helaan oo ilaahay been ma sheegay inna mal muuminuuna ikhwa فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترى ولا لماذا لا شبه دين تعرف يعني دين تبغوا كلامه
oo dalka lagu karaamay oo dalnimada lagu karaamay oo kursiga iyaga hob 18 lagu karaamay dadka waa inuu dhaxeeyaa oo soo dhaxeeyay kursigaas cadaad oo helo dadkii lahaaba wada jooga cidna ka maqla cid u tartamaysa u qalata ilaahay nasiib uga dhigo in lagu ogaado bigina lagula xisaabtama ayaa ujeedadu tahay masuuliyiin in badan oo kursigaan hadda dad iska haysta u isla shaqaysanaya laakiin hadda u maleymaayo intaan kale inay isugu timido u maleymaayo marka hadaaga qofba aadan wax u dhiibinna beri kula ma xisaabtami karti qofka aad ku dhiibtay aad kula xisaabtami kartaa waxaan rabnaa cid aan kula xisaabtamo oo ilaahay calaf uga dhigo cid calaf uga dhigo inaan kula xisaabtamno kula ogaano ayaa rabnaa maal rabna in laab ay la geliyo cadaalad darro iyo dhibaatooyin ilaa horay maaragtaa ka sheeganaynay walaalahayna hadda waxaan rabnaa si hore loo sheegaba in kursigaas gacantayna lasoo geliyo cid u tartamaysana kusoo dhaweyno adaan maa inuu dilman yahay cadaaladuna kor bay jirtaa weli in laysugu keeno dhulka kor hadday saarantahay cirka jirto dhulka in la keeno soomaaliya u baahay dhammaanta waxaan u baahan lahay kursigaas wuu naga dulmanaa wuu dulmanaa intii dowladdu nagu tilmaantay aqligu nagu tilmaamay ay nagu tilmaantay intii waxgaraba wuu dulmanaa kor buu jiray maantay waxaanu aragnaa intaanu markay u joogtay iyo inta kaleeta oo geesaha ka dhagaysanaysa in uu dulunkii ka soo dhacay hawada lagu haysto ilaahay waxaan rajaynaynaa inuu dhulka loo yimaado ama lagu tashano madaxa sarena waxaan ka rajaynaynaa iyo madaxweynaha galmudug inuu dhulka noo soo dhigo oo sida uu loogu soo tilmaamay ee loogu soo dhejiyo gaalkacyo inuu yidhaahdo u tashada adinka oo madax banaan si mas-uuliyiin waxaa weeye ama dhawaa uu badan yahay kursiga eber 18 inuu cadaalad helo soomaali in cadaalad laga helo war cadaaladda soomaali cadaalad ka filmayna kamana rabno carta maalintii laysugu yimid iyadoo cadaalad xumad iyadu weligeedba soo taageen intii soomaaliba nagoo bixiyey carta maalintii la yidhi mimbarkiibaa tihiin ee waxaana lagu magacaabay baa cadaalad xumadu bilaabatay markii la magacaabay ciddii loo dhiibay ee magaca beelahan sheeganaysay caawa meelay geeyeen iyo cida wax ugu qabteen lama hayo waxaan leeyahay cadaaladdu war iska imaanaysa intan baa laga arkay intan cadaalad xumada intan baa laga arkay war haddaadan adigu dadnimadaada muujin oo silca ka kicin oo garbahaaga muujin oo dadnimadaada muujin adeer nina ku soo saari maayo nina ku soo saari maayo war waxaan doonaynaa annagaa gacmaha ayaa ku keensanayna way iska imaanaysaa iskugu yimid dadkii lahaa kursiga hob 18 dadkii iska lahaa xaq ahaanna u lahaa qayb ahaanna u lahaa weye waxaad meeshaan iskugu yimid waxayaa ka hadlayaan dareenkooda ku aadan kursigaas iyo asalkiisa iyo xaaladiisu say eegay marxaladdu soo maray haddeerna ay codsanayaan cadaalad inay u helaan bay codsanayaan ciday waxyeelo u geysanayaan ma jirto ciday xaquuqdooda doonayaan ma jirto xaquuqdii iyagu ay lahaayeen bay ka hadlayaan si cadaalada inay u helaan loogu soo wareejiyo gacantooda loogu soo simo inta ay codsanayaan intaas weeye kursiga kan marka xigtaa dadka hadda gobolka u badan ama u badan meeshaan deegaan doorashadiisu ay ka dhacayso odayaasha beesha sacad mas-uuliyadda waxbay ku leeyihiin ka dowlad ahaan
أحمد كاريو قرقر بمرحة أغمران أغدو وانتا هاي كورسياس إيو سيدا أكفلا إيو سيدا أكسانا إيو غفل عليو دقايستو أغو هدادان حالك خيبك النقون وحاد خيبك تهي لباتة دلك